السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسول وذا رفيقي أكاديمي فضلا كنالك سبسكرايب صار ولا وذاك أصحاب عشر كانوا وحكو سابسني هاي matumizi ya kuwa iyo qaababka kala duwan ee loo isticmaala. Qaabka ugu horeeya waxa waaye kuonyesha kifaa kimetumika kufanya jambo. Qaabka ugu horeeya waxay tusinaysaa waxa la adeegsadaa marka la tusinayo in qalab loo isticmaalo si hawl loo fuliyo. Tusaale ameletwa kwa gari, baabuur baa lagu keenay. Marka si loo keeno waxa la adeegsaday baabuur. Kitanda kimetengenezwa mbao, sariirta waxay ka samaysan tahay alwaax. Marka sariir si loo hagaajiyo waxa la adeegsaday alwaax. Wali umeliwa kuwa kijiko, bariiska waxa lagu cunay qaado. Marka bariiska qaada ayaa loo isticmaalay markii la cunay ama qaada ayaa la adeegsaday si bariiska loo cuno. Marka taa u horeysay waxay ahayd shayga la adeegsaday si hawl loo fuliyo. Tan labaad waxa waaye kuonyesha pamoja. Tan labaad waa marka waxa la adeegsadaa kuwa marka la tusinayo wada jir pamoja, wada jir. Tumekula wali kuwa nyama, waxaan ku cunay bariiska hilib. Taasi waxay tusinaysaa in bariiska iyo hilibka dhammaan la wada isticmaalay hal mar. Wazee kwa vijana wamehudhuria, dhalinyaro iyo odayaal ayaa kasoo qayb galay. Taasi waa wada jir dhalinyarada iyo odayaasha wax u kala hari ma laha. Maskini kwa matajiri wote mbele ya Mungu ni sawa. Maskiinta iyo tajiriinta dhammaan way siman yihiin Ilaah hortiis. Maskini kwa matajiri wote ni sawa mbele ya Mungu. Maskiimaha iyo tajiriinta dhammaantood way siman yihiin Ilaah hortiis. Tana waxay tusinaysaa wada jir oo masaakiinta iyo tajiriinta wada jirka sida ayay u tusinaysaa. Tan xigtana waxa way kuonyesha sababu. Tan waa sabab ayaa sababtii waxa ka dambeysay markii la tusi raba ayaa kuwa la isticmaalaa. Ameanguka kwa uzembe wake. Oo tan u horeysa ama mfanoga u horeeya waxa waaye ameanguka kwa uzembe wake. Wuxuu u dhacay dayacnaantiisa awgeed. Waa tusaale ugu horey. Tusaalihii labaad wuxuu leeyahay ameenda hospitali kuwa matibabu. Wuxuu u tagay hospitaalka si looga daaweeyo. Ameenda hospitali kuwa matibabu. Wuxuu u tagay hospitaalka si looga daaweeyo. Sababta uu hospitaalku u aaday marka waxa waaye in uu daawo soo helo. Tan horena ameanguka kwa uzembe wake. Wuxuu u dhacay imtixaanada ugu dhacay waxa waaye dayacnaan awgeed. Marka taasi waxay tusinaysaa sababta ka dambeysay in uu dhaca ama sababta ka dambeysay in uu qofka hospitaalka aada. Waa marka la adeegsanayo sabab la tusayo. Tan xigta waxa way kuonyesha umiliki. Tan xigta waxay way marka la tusinayo wax aad leedahay. Umiliki wax uu qofka leeyahay. Kuwangu, kuna kuku wengi. Marka eriga kuwangu ayay ku jirtaa kuwa oo ahaa meeshayda ama gurigayda. Kuwangu kuna kuku wengi. Meeshayda waxaa jira digaag badan. Waxaa jooga ama jira digaag badan. Kwake kuna chakula kingi. Meeshiisa waxaa jira ama waxaa yeela cuno badan. Kwake kuna chakula kingi. Meeshiisa waxaa jira cuno badan. Kwako ni mbali sana. Kwako ni mbali sana na waxa waaye meeshada way fog tahay. Kwako ni mbali sana meeshada way fog tahay. Marka dhammaan tusaalooyinkan saddexda waxay tusinayaan wax aad leedahay. Umiliki waa waxa aad mulkisay ama adiga aad leedahay waaye waxay tusinaysaa umiliki. Tusaalaha kale qaababka kale ee loo isticmaalo waxa way katika kuuliza swali. Marka la weydiin raba su'aal ayaa la adeegsadaa kuwa waxa qaabka ugu dambeeya oo loo adeegsanayo waxa way marka aad su'aalaha qofka weydiinaysa. Tusaalaha ugu horeeyana waxa way kwa nini hukuleta kitabu chako. Maxad buuggaaga u soo qaadan weyday. Kwa nini hukuleta kitabu chako. Maxad buuggaaga u soo qaadan weyday. Kwa nini unalia. Kwa nini munalia. Maxad u ooyeysaan. Kwa nini munalia. Maxad u ooyeysaan. Kwa nini unarudi
haraka. Kwa nini unarudi harakana waxay noqonaysaa ayadana maxaad si degdeg ah ugu laabanaysaa. Kwa nini unarudi haraka maxaad si degdeg ugu laabanaysaa. Marka qaabkana waxa waaye qaab su'aal marka aad adeegsan rabta. Saddexdaas nooc ayaa loo isticmaalaa. Kuwa fadlan kanaalka subscribe saar oo calaamada subscribe-ka riix, gambaleelkana furo. Cashirkeena halkan ayuu ku eg yahay. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkani.